hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee sodma ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u dirtay 4 diyaaradood oo shixnada gargaar mucaawinaha siday. Ujeedka gargaarkan ayaa ah in shacabka magaaladaas uga gaashaantaan abaarta laga cabsii qabo, waxaana hore gargaarkan dalkeena ugu deeqay dowladda Shiinaha. Agaasimaha waaxda gargaarka ee sodma, Sahra Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan. Waxaan joognaa garoonka Aadan Cadda International Airport oo maalmahan aan ka diraynay gargaar aan ka diraynay. Waxaan maanta halkan aan ka dirnay 4 flight oo ah afar flight oo aan u dirnay degmada Baydhabo, iyadoo aan ka jawaabayno baaqii madaxda qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka naga soo gaaraya iyo shacabka ku dhaqan degmada Baydhabo, iyadoo laga digayo abaaraha ba'an ee hadda la saadaalinayo. Ayay tani bilaa waxay u tahay in aan ka jawaabno baaqiyadaas, waxaana rajaynaynaa inay sii socon doonaan baaqiyada iyo ka jawaabitaanka hay-adda maaraynta musiibooyinka, iyadoo u taagan mar walba in ay dadka Soomaaliyeed ee inta badan abaaraha iyo iliinadu ay ku habsadaan ay gargaar bilaa'aadnimo ay la gaartay. Cabdinaasir Socdaal, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa Koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airportka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.